biri xagee wax ka keenta xagee ka shaqeysanaysa aniga kulamida kamid ah meel aan afka aadiyo male meel aan ka shaqeysto malahan dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay gargaar deg aan loo soo dul istaagto inuu dukaankiisa ilaashto shoorka uu ka kaco hadii uu ka kacana masuuliyad asiga inuu qaado aan dawladda Soomaaliyeed in amarkaas ay soo rogtaan ka codsalaha qasaare ay soo gaar waxa kamid ahaa qolba ay furnaa harqaana lix harqaan iyo askafaalihiisa iyo dharkiisa iyo wixii meesha ku jira agab ah lagu shaqeynayo dhan hal xabo oo maanta ka badbaaday malahan taasna ilaahay qadartiisa ku dhacday qadartana waa aaminsanahay ma fahantay intaas aan qasaare aan isoo gaaray aniga aan isleeyahay macnaha xalihaa waa imaaday dabkaas oo baxaya imaaday haddaa imaadana suuqu afartan dhinac gubanaya imaaday haddaan dhaana waxaaga badbaadso waa badbaadi waa nafsadeedaaba qalqal gashayba anoo arkaya wixii sida ay ku gubteen aynu ku baaba'een khasaaraha shacabku soo gaaray walaa khasaare yar maaha khasaare weyn suuqa hadda aad arkaysid oo ilaa hadda dabka uu socdo oo la daminayo oo dabka xoogganaa oo weli ambalaasta ay taagan tahay sidaa ujeedaan waay marka dadka khasaaraha inta badan uu soo gaarin waa dadka danyarta ah wey oo lacagaha yaryarka oo wax ku sii cadaysan jiray ciyaalkooda ka maarey jiray gabdho waxaa jira agoonley ah oo nimankooda ka dhinteen ciyaalkaas ka maareysan jiray sidii hilib ariga dadka xaraashlayaasha waxyaabaha jukuleedka waxyaabaha macmacaanka isku dhexleli jiray intaasaa u badanba hadda inta kale intaan la gaarin intaasaa maanta ciil meel la fadhiyo ee isleeyihiin biri xaggee wax ka keenta xaggee ka shaqeysanaysaa aniga aan kulamida ka mid ah meel aan afka aadiyo male meel aan ka shaqeysto malahan dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay gargaar deg aan loo soo dul istaagto dadka Soomaaliyeed ilaahay wax siiyeena dadkan dabka ku kacay walaalahooda inay soo garab istaagaan oo gacan walaalnimo u fidiyaan aan ka codsanaya macnaha dabka wallaahi wuxuu ka bilaabay sida aan maqlayay aan caddeyn aan u haynin koronto inuu ku bilaabay oo koronto guri ay qabsatay guriyaha soo jeedo dabka intaasaa uu ka bilaabay ka gaarisna wuu yeelan waayay dabkii isqaatay dharkii iyo carwooyinkii iyo xafashada wixiisa isqaateen siduu dabka ku batay waxaa jira dabab hore oo ka dhacay caasimada aad iyo aad ganacsatada Soomaaliyeed maxay korontada iskaga kaashan lahayeen dabkeeda si ay iskaga qabtaan wallaahi taas mar walba horta way soo noqnoqotaa korontada oo la isaga kaashan la'yahay taasna waxaa ugu wacan dadka ganacsatada amba oo meelaha ku shaqeeya haddii markay shaqadooda dhammaystaan waxay fiicnaalad in nimanba korontadiisa iska damiyo amba xal loogu gaaro laakiin waxaan waa qadar bay ahaayeen wax dhici rabeen ahaayeen wixii dhici lahaana waa dhaceen qadarta ilaahayna ku qanacsannahay ilaahaasaan noo galay birtoona ilaaha aanoo keenaya wax kheyr qabo oo bedelkeena oo noo soo buuxiyo saasaan aaminsanahay wallaahi hadduu mar labaad uu soo noqdo waxaan aaminsanahay dadkan hadda oo khasaaraha soo gaaray ma aha dad macnaha ganacsiyadooda kor u qaadan yahay wallaahi lacadiin waxa waaye dad waxooda haysteen dad baa deyn soo qaatay dad baa salaam banki deyn ka soo qaatay oo wuxuu isku ceshanaya weli deyntii laga rabo ma fahantay dabkan mar labaad hadduu soo laabtan ilaahay ma soo celiyo waxaan aaminsanahay in dadkan alaabtooda hore u baaba'i doonto oona waxyaabaha oo ay heli karaan ay ka mid tahay in loo soo diro guddi oo dabkan mar walba ka hortag sameeyo oo guddi walbo ama ganacsado walba lagu amro inuu dukaankiisa ilaashto shoorka uu ka kaco haddii uu ka kacana mas-uuliyadda asiga inuu qaado aan dawladda Soomaaliyeed in amarkaas ay soo rogtaan ka codsalaha shirkadaha korontada maxaad uga dalban weydeen inay nii sameeyaan switch sameynaya haddii uu shoor kaco inay korontada isdamin karto sideeda wallaahi shirkadaha korontada way og yihiin in macnaha haddii oo shoor uu kaco ama dab uu kaco in ay macnaha walaalahooda hadda ma arkin aan shirkadaha oo badanaa dabka caasimada ka kaco inta soo ordaan ama garab istaag way sameeyaan laakiin agab ka hortaga dabkaas oo xoojiya oo markiiba dabka lagu istaago weli ma arkin ay sameeyaan laakiin waxaan ka codsan lahaa in shirkadaha korontada ay sameeyaan siduu dhaqsiyaha badan leh dukaanka markuu dabka kaco agab isla markaas uu ka jaro la soo dul istaagto waayo lacag ay iska gurtaan dab bay soo geliyaan laakiin biri kuma xisaabtamaan in dabka khasaare uu dhali karo marka shirkadaha korontana waxaan ka codsanayaa lacag una ha guranina dadka Soomaaliyeed hantidooda u tura naftoodana u tura agab deg deg ah isla markaas korontada damiya la soo gaaraan dhihi lahaa shirkadaha Soomaaliyeed saasaan ka codsanayaa.